kulanka sare u qaadida amaanka xaafadaha magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay halkaasi, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaasha xaafadaha, laamaha amniga ee saldhigga dhexe ee magaalada, gudiga dabagalka dambiyada magaalada iyo xubno matalaya ururada bulshada rayidka ah. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa lagu soo hadal qaaday ammaanka, nadaafada iyo maamul daadejinta. Qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay kulanka ayaa sheegay inay muhiim tahay ka wada shaqaynta ammaanka xaafadaha magaalada xilli halkaasi ay ka socoto doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xoojinta amniga xaafadda, isku xirka iyo muhiimadda ay leedahay xaafadda, iyo samaynta waxa la yidhaahdo ka hadalka nadaafadda maadaama la joogo madaxi fayadhowrka. Maalmihii ugu dambeysayna aanu ku hawlanayn ololayaasha maaragtay nadaafadda, wuxuu loo baahan yahay mar kasta iyo waqti kasta iyo sanad kasta wixii meesha maraya in laga hadlo danta guud oo deegaanka nabadgelyada lagu xasiliyo. Abnigu hadda waa fiican yahay, marxalad kasta uu soo maray hadda meel fiican buu maraya. Waxaan leeyahay intaasoo looga sii badiyo ama loogala sii dhawaado buu ka sii fiicnaanay. Innagu waxaana dadkii horena ugu shaqayn jiray, haddana ka shaqeeya. Dadku isku xiraan bay guul ku gaaraaniin. Baaq aan leenahay, waxaan u baahannahay saldhig. Waxaan horta jeclahay inay madaxa dowladda hoose halkan nala joogta ay galabta naga qaado ayna u geysa gudoomiyaha iyo inta kale oo ka sarreysa. Waxaan u baahannahay in laysu soo dhawaado, la wada shaqeeyo magaalo qurux badan iyo deegaan qurux badan. Xaafadda hodan dhowr shirki labaad imaadaan malaynaya. Saldhig soo noqnoqday. Saldhigga waxaa leeyahay idinku markaa bilowdaan oo tusaale noqotaan oo xaafadaha kaletana hormuud saa u noqotaan, dowladdu waa dhammaystiraysaa. Laakiin idinku tusaale noqdo bilaabo. Runtii annaga shirkayaga ama hadafkayaga maanta wuxuu yahay xaafadaha Garoowe oo dhan shir laga qaban doono. Munmunaysha warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.